madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga ee soomaaliya uganda oo ka furmay magaalada kambaala ee dalka uganda. furitaanka shirkan oo ay wadajir u gudoomiyeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka uganda mudane yoweri museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sida ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaar loo leeyahay, warshadaha iyo hannaanka maaliyadeed. inta lagu guda jiray madasha ganacsiga soomaaliya iyo uganda ayaa waxaa heshiisyo kala seexday wasiirka ganacsiga soomaaliya iyo dhigiisa dalka uganda. waxaa sidoo kale heshiisyo kala seexday rugaha ganacsi ee labada dal, kuwaasoo ku saabsanaa fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha. ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal xaqiijinta heshiisyadan iyo talooyinka kasoo baxa shirka ganacsiga soomaaliya iyo uganda si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan.